عبد الناصر يوسف قدح كحجين كحجيها جود حسب معارض كوعد أهنا مرشح ترتم يا دورشة أقل كقولها وكلا ذا سمالي لأن يقبل كمرودجاه أيام ما أنت ديقة بيا غارسيا ديقانا كتهتسن حد كيتوبيا غارهان ديقانا دا إينا قوحا قور بلاله لانقيرتا يديقانا هو سيمادا ديق مدى سلاح لأي كترسن قبل كمرودجاه ديقانا دا سيو مرشح غارسيا بيها يا وحا كترتيا بارا باسن oo biyalaaneed kormeerkan murashaxa ayaa sidoo kale daarna kormeer uu ku indheeyay xaaladda dadka deegaanadaasi ugu horeynba bulshadii ku sugnay deegaanada uu biyaha gaarsiye murashaxu ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyay barta uu taagan yahay wax xilbanimadiisu lagu huba hadii ilaahay nagu simo maalinta la codaynayo ee 23 May aan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waana loo wada heegan dadku qof kamaalinta gaara ee ah qof qaan gaar ah oo codaynaya in aanu meel kale codkiisa marinin ee uu loo codaynayo Cabdi Naasir ka arintii uu ogaaday inuu ilaa inta aan la socday uu xildhibaankaasi meeshii soo galayna diyaar baan meesha meel kastaba diyaar baan kanay sida aad ku tiraahdeen waa xildhibaan sharci ahaan waa musharax leene qulubtiina ayaa ilaahay noo raaci doona dhamaanteen waajibaadka uu xildhibaan aan ugu yeedhayna waxa weeye maadaama xilli adag lagu jiro garaadkii garashada siisay dadkaaga u gurmo oo biyo u qaad mas'uuliyadda wata xildhibaanadii hore soo baxdeen waxa xasuustay inuu guuxa iyo wuxuu soo baxay taana ma aragno codadkii hore naga khasaaray insha Allah kan waanu kaga raysanaynaa waan u malaynayaa sida ummadiisa u soo xasuustay u dadkiisa u soo xasuustay alxamdulillaah maxamed cabdi naasir in maxay cabdi naasir yuusuf cismaan ان الحمد لله لا شرف على نهاي شرفي كرتا كركا هاتو الحمد لله تولى سيدة نو شرفتي لا يكون شرفا وكسور دويني ناكل يلاب مشرحة عبد الناصر يو رجي أضياء شهاي كوا وينا يو مع الغبين نادي يو مقرنسا الملح دي بيجي دولة دي بيجي شوغان اسكوح القامة مقرنسا ينو مدي سوح جارسيو آد بانو مهدنا قلنا مشرحة iyadoo aan cid soo dirin isagu isoo soo maamulay ee umadiisii u soo gurmaday ayaa mahadle barkaduna way wada maran yihiin wax imiga biyo ku jiraan ma jiraan wax imiga wax xildhibaanku noogu shubay mooyaane wax kale ku jiraan ma jiraan haddaba waxaan leenahay aan u sheegayna dadka dadweynaha waa kuwii hore intay noo yimaadaan unbay saan noogu jiraan oo ay iska tagi jireen ninkan soo xilqaabay maanta Cabdi Naasir soo xilqaabay maanta xildhibaanka soo xilqaabay waxaan leeyahay lagu deeyo raartina way jirtaa xaalufkuna wuu jiraa waayo bidana darag baad deeqan nin ragana xurmo annaga xurmada maanta aan riday goobta laga dooran doono haddii la yiraa ee ugu weynina waa qolbulo leh loo keenay booyado diyaa in kale way taageen shalayna qaar baanu shubnay waxaanu ka gudoobanay deeqdan uu noo keenay ilaahay garasiyay dadka iyo beeshuna u baahnaayeen wax doonayo dadkiisii ka warayo og waxa uu ku sugan yahay waa ninkii koobaad horta waxa cashaa'ib leh qaylada aan reer miyi qaylin ee u dhawaaqin isagu isku warwareegay xusuusta ummadda xusuusatay iyo hadii aan ayaa dadka xusuustay ee hadii aan ayagu baraarujinta la yimi ee hadii aan ayaa deeqdiin waday aniga taasi cashaa'ib la leh meel dhaqtar oo xanaan ah meel dhowid baan galay dumar carruur la xambaarsanyahay waxaan runsanaysa waan arkay dadku war isoo mahayo meeshana ma taga xaflada dhankiisa waxa isaguna si guud ula hadlay deegaanada kala duwan ee uu marayay murashax Cabdi Naasir Yuusuf Qodax iyo mas-uuliyiin kale oo ku ehelinaysay safarkaasi runtii maanta waxa lagu jiraa xaalad adag deegaanka guud ahaan salaxlay abaar baan bahaysata oo waxa ugu daran waxa weeyaan biyo la'aan maanta tan ay wadnaana waa mid aan ilaahay ugu dhawaanayno codkii weli ma inaan gaarin maanta codka insha allah ilaahay subxaana tacaala nabqaha inuu gaarsiiyey waxa weeyaan dee weynu insha allah iska warhayn doonaa aga bixi doonaa baahidan biyaha ah laakiin idinkana waxaan ku codsanaynaa codkiina gaarsiiya meel walba tabashidiina ha la maqlo dowladda xaq baad ugu leedihin waxay aad xaq u leedihiin cashuurtiina la qaaday inay idigu soo celiso waxa xaq baa lagu leeyahay hadla dhaqaalaha reer Soomaaliland inta ku badan waxay ka soo baxa waa reer Gulaaga marka hadduu miyigeeni
oo maanta abaaroobay oo xoolihii ka baxeen oo biilaan jirtu oo baadlaan jirtu waxa waajib inagu ah mas'uul kasta oo reer Soomaaliland ay cid kasta wax taraysa inay markaa ay wax degdeg ah la soo gaaraan dibtana haysataa wax kala ma aha habeen walba 800 oo kun oo dollar oo wax lacag adag ah ayaa Itoobiyada aynu shaarkanahay aynu u gelinaa habeen kasta hadeen bil kale chaatka iska deyn lahayn wax laga yaabo intaas oo kun oo riig inaan qodi lahayd Soomaaliland meel walba oo biyo badan biyahan maanta korona inaan ka warunayn de ilaahay aynu barin oo culimadu way joogtaa salaadii aynu tukanno magaraansa roob doonti aynu soo baxno dowladuna iyo wasiirka diinta oo qabsanaysna waxaan ku guwaabinaysnaa inuu roob doonti la akhriyo dalka oo dhan lamxu ahay laga duceeyo Soomaaliland galbeed iyo waqooyi iyo bariba leh ayuu muxuu ahaayey doonaya inuu riis kala qayb qaato oo uu ku garab istaago oo uu baahida wixii uu diisa ah muxuu ahaayey ku tara bulshadiisa safarka aanu soo waxaanu hoggaaminayay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan oo ah musharaxa golaha baarlamaanka ee deegaanada aanu maraynay u sharaxan musharaxa waxa uu daaq biyaa ugu tala galay kaamam kan biyaalaantu haysato maxamed joker honkay bal tv hargeysa